السلام عليكم دمانتين هلكو حين كسوق الدنيا مانتا مان سدي هويو مان سلاس وانا قلت لك علي دمان هويو نك الصومالية مير بقى الدنيا طافية لك قلنا ليهن مان سلا محلاب هاي سيئتن الدنيا دو هاي بد مالي هنام قروح اي ادقون هدان هويو احتوغين ادو هليبكا يلي هاي ادو هليبكا يلي هاي ادو نحضر كبقى اخوان هبين كيو مالنتي هل بولها بيرك ايو dabteedii kuga habtaa hooyadu waa lama huraan sidii geed hareeriyey nafluhu ugu soo hirtaan hoggaanka wanaagsan iyo tacliinta kuga hagtaa inaad hiil yeelato naflaha oo horeysaba iyada hadafkeedu yahay adduunyadu waa hayaan dadkuna wuu kala horeyn hayaantii aakhire nafluhu wada howlan yahay harkii aabbaheen ku hooyo fardoysa hooyay macaan dhammaan waasaysan waxaa ugu talagalay hooyooyinka soomaaliyeed waxaan u baahanahay in la gaarsiiyo dhammaan meel walba oo hooyo soomaaliyeed ay ku nooshahay waana jeclahay hooyaday iyo hooyooyinka soomaaliyeedba kulwaan salaamaya dhammaan.